أولا waxaan jeclahay inaan ka hadlo ka tacsiyeeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhibaato ka taagan tahay. Rabbina waxaan ka baryaynaa cudurkan ummadda halakeen in Ilaahay maaragtay oo noogu bedelo maaragtay in Ilaahay ummadda ka dulqaado. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii dhalinyarada ahaa ee lagu xasuuqay oo qaybaha kala duwan ugu dhintay deegaanka Gololey ee ka tirsan degmada Balcad. Waxaan rajeynaynaa iyadoo dad badan oo mudan ay ka hadleen aan codkayga aniguna ku biirinayaa in dadkaasi ay helaan cadaalad, la helo dhagarqabayaashii dadkaas dhalinyarada ah ee u badan aqoon-yahanka iyo takhaatiirta inay cadaalad helaan sidii horeba loo yiri ayaan maaragtay aniguna ku raacsanahay. waxaan rajeynaynaa marka cid kasta oo ay qusayso dowladda iyo maaha dowladda federaalka ama Hirshabelle iyo cid kasta oo arrintaas ka danqanaysa waxaan rajeynaynaa dadkaasi inay heli doonaan cadaalad lana maaragtay iftiimin doono ama la qaban doono dhagarqabayaasha arrintaas ka dambeeyay. waxaan kaloo rabaa inaan u tacsiyeeyo sidoo kale dadkii masaakiinta ahaa ee lagu baabi'iyey deegaanka u dhexeeya ceelasha biyaha iyo Afgooy oo yacni dadka masaakiinta ah oo baabuurka caasiga saaray ee iyaguna baaba'ay. intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo beryahan waxaa socday sidaad ogtihiin arrimo ku saabsan guddi loo xil saaray inay ka hadlaan ama qaabeeyaan oo baarlamaanku u bixiyey qodobo kala duwan. qodobadaas waxaa ka mid ah oon rabaa anigu inaan dul istaago qodobka ku saabsan aqalka sare iyo matalaadda la rabo inuu ka helo ama ka maqneedo muddo ka maqneeday gobolka Banaadir. waxaan leeyahay wararkana soo gaaraya ee sheegaya in 7 xubnood laga siiyey gobolka Banaadir ama laga siin doono yacni kadibna loo qaybsan doono 4.5 sida ay Soomaaliya u qaybsan jirtay. arrintaas waxaan leeyahay waa dulmi, waa ihaano, waa ku joorfal, waa gaf loo geystay 3 milyan ee ku nool gobolka Banaadir. hadalkaygan aan kula hadlayahay maahan hadal caadifadeed maahan, hadal qabiil maahan, hadal siyaasadeed maahan, hadal muxaafid maahan, hadal mucaarad maahan. waxaan ku metela dulmanayaasha 3 milyan ka badan ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ee 20 sano ka badan la leeyahay xuquuqdiina waxay dhex taalaa maaragtay baarlamaanka. waxaan leeyahay arrintaas arrin macquul maahan, waa arrin 20 jirsatay, mana jirto cid yeelayso. yacni dowladdu halkaan waa xarunteedii, waa meesha keliya oo looga amar qaato, waa meesha keliya ay dakhliga ka hesho. marka xoolahaba neefka irmaanka ah waa la dhaqaaleeyaa oo neefkan irmaanan iyo neefka irmaanka waa la kala dhaqaaleeyaa si uu caano badan looga helo. neefka irmaanka ayaa la dhaqaaleystaa. dowladda oo ay ahayd inay dadkan 3 milyan ka badan ee iyagoo ku faraxsan dhiibaya canshuurta dowladdu ay ku shaqaynaysay inay u roonaatay ahayd. ma hayno baarlamaanka sharafka leh, xukuumadda iyo madaxweynaha oo ah waayeelka ama yacni odaga isku haya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan loo doortay. waxaan ka rajeynaynaa una sheegaynaa arrintaasi haddii loogu roonaanayo reer Muqdishona ciddii saas noogu roonaanaysa waa mahadsan tahay. haddii nalo kugu daraahayana indhehena shanta. arrintaas ma aqbalayno. dowladda waxaan leenahay howlo kale idin yaalla, howlihiina kale ku mashquula, waqti koobana idin haray. yacni howlaha iyo doorashooyinka iyo doorashada waqtigeeda lagu qabtay howlo badana idin yaalla. waxaan leenahay marka hawshan haddii sida hadda ay tahay aan laga bedeli karin iyadiyaan lagu mashquulina dib ha loo dhigo. dadka Muqdisho degan iyo gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan talo masiirkooda ay ka tashadaan, yacni nidaamka iyo magaaladooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan. iyagana saasaan ugu baaqaynaa.
waxaan leenahay marka arintaasu halkaas ayaan maaragtay jeclahay inaan saas u tilmaamo. dastuurku wuxuu qoray waa naqaanaa qodobka 72 wuxuu qoray waa naqaanaa yani dadku yani ma indha xira waxay xuquuq u leeyihiin waa naqaanaa. banaadir lama siinin xuquuqda ay ku lahaayeen 18 gobol xataa haddii xataa la dhihi lahay iyadoo ay ahaana ahayd in banaadir ay gobolada kale la sinaato 18 kaas gobol xuquuqda ay ku lahayd banaadir ma helin. midaan kale ay qaateen markii federaalka la sameeyana tii gobolada iyo maaragtay maamul goboleed la siiyeen ma aysan helin. waxaan leenahay marka haddaan tusaale ahaan usoo qaadano banaadir yani caasimada gobolka maxaa la dhihi jiray nugaal ee garowe ahna caasimada yani dowlad goboleedka puntland yuu yahay ninka dhihi kara garowe wax matalana ma laha masiirna ma laha ee dadka xuquuqda dadkaas ay leeyihiin waxaa ka talinaya baarlamaanka puntland cidda reer garowe u sheegi karto marsii kartay tahay ee canshuurna ka qaadan karta waxna iyagoon xuquuq lahayn. dadkaani waa soo jeedaan way og yihiin way dul qaateen. waxaan leenahay intaas yaan laga badin dadkana waxaan leenahay masiirkiina ka tashada. taas waxaan leenahay magaciisii maxaa la yidhahdaa arrinta caasimadda dowladda. waxaan leenahay mar kale madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaankaba waxaan ugu baaqaynaa inuu madaxweynuhu asoo ah waayeelkii ummadda inuu ummadda isu doono, inuu maamul goboleeda isu doono, inuu siyaasiyiinta isu doono, inuu dhammaan ummadda Soomaaliyeed isu keeno, ka waayeeliyo si maxaa la dhihi jiray xilligan adag looga gudbana. waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah madaxda qaranka in ay ummadda isu keenaan siyaasiyiinta kala duwan iyo gobolada maamuladoodaba madaxweynuhuna uu ka waayeeliyo arrintaas si doorashaduna waqtigeeda ugu dhacdo isaguna uu sharaf iyo karaamo uga helo ummaduna xasilooni ay u hesho. saasaan asagana ugu baaqaa. intaas kadib waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynaynaa wanaag. waxaan leenahay maxaa la dhihi jiray culayska Allah ummadda ka qaado.